shirjareedow maanta magaalada hargeysa uu ku qabtay xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullaahi hurcadde ayaa waxa uu xukuumadda soomaaliland ku eedeeyey in ilaa haddaani wax dhaqaale ay ku wareejin guddida komishanka doorashooyinka kadib marka ay xukuumadda soomaaliland ay sheegtay inay 2 milyan ay kaga qayb qaadanayso sidii loo qaban lahaa doorashooyinka soo socda. Haddana waxaan ognahay oo jira oo dhaba inaan lacagtii xukuumaddu ay ku ballan qaaday aanay bixin oonay komishankii lacagtii loogu talagalay aan la siin ayaanu ilo badan oo xogogaala markaanu ayaa dadka ummaddu ay sheegayaan oo suuqa ku jirta oo aanu isleenahay waa dhab. Taas waxay caddaynaysaa ragga wasiirada kuwihii inay rabaan inay meesha sii korsadaan maalin walba oonay meesha ka tegin doorashan aanay dalka ka dhicin. xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullaahi hurcad ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne axmed maxamed siilaanyo in xilkiiyo shaqadii hayeen komishanka doorashooyinka ay kala wareegeen kadib marka uu sheegay in magaalada burco ay ka iclaamiyeen wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada. waxaan maqlaynay xukuumadda oon aad iyo aad uga xunahay runtii ku celcelinayna aad iyo aad iyo aad uga xunahay in wakhtigii muddadii doorashadii timelineka ay doorashadu dhacaysay xalay lagaga dhawaaqay burco oo xukuumaddu ku dhawaaqday. waxaanu leenahay xukuumadda soomaaliland shuruucdii way ku tubatay, sidee bay dalkan doorasho u gelinaysaa haddii iyadu timelinekii samaynayso? maxaa komishanka qaranka loo sameeyey? sidee bay u dhici kartaa inay waqti iyadu xukuumaddu qabato ay tiraa xilligaasay doorasho dhacaysa? awoodda xaggay ka keentay? awoodda xukuumaddu ma leh, awoodda waxaa leh hay-ad qaran oo qaranku ku og yahay ha loo daayo hay-ad waliba awooday leedahay, hay-ad walibana ha ka soo baxdo xilka ay ummadda u hayso. sidoo kale maxamed abdullaahi hurcadde ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo xukuumadda uga yimid xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegaya in xisbigaasi uu ka soo horjeeday in dalka laga qabto doorashada madaxtooyada iyo togolaha wakiilada. xalay waxaan dhageysanaynay iyadoo ay xukuumaddu leedahay muddada la kordhiyey dib u dhaca doorashooyinka waxaa u sababa xisbiga wadani. aad iyo aad baan uga xunahay iyadoo ummaddu ay wada ogtahay xisbiga wadani muddadii markii waqtigii dhammaaday 2015 bay ahayd madaxtooyadu inay dhacdo doorashadii madaxtooyadu 26 June. si walba xisbiga wadani wuxuu isugu dayay inay muddadaa ku dhacdo, komishanka qaranku wuxuu isku dayay inay muddadaa ku dhacdo oo muddada lagu daraa ay noqoto 6 bilood oo keliya. waxaa loogu jawaabay inay distoor qaran jabiyeen komishankii dhammaa ee qaranku lahaa, iyadoo wasiiradaadu madaxweyne ay hantidii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda ku bixiyeen sidii ay muddo kordhin aan hore u dhicin oo 22 bilooda ay u hirgelin lahaayeen. xisbiga wadani arrintaa aad iyo aad buu uga hor yimid siday bulshadu la socoto, iyagoo wasiiradaadu taa ka faa'iidaysanaya madaxweyne. waxay kordhiyeen muddo madaxtooyadii, waxaa ka sii daran oo caalamku maanta la yaaban yahay oo ata Soomaaliland maanta godka ku riday in la kordhiyo 3 sannadood golihii guurtiga oo 26 sannadood hore fadhiyey ama 25 sannadood hore fadhiyey. adduunyada wax meelna ka dhacay maaha inay kororsadaan in golihii wakiilada 12 sannadood fadhiyey isagana loo kordhiyo 2 sannadood oo golihii deegaanka la raaciyo oon time cookba weli aanu gaadhin. nasiib darrada dalka ku habsatay ee ku dhacday ee doorasho la-aanta ee Soomaaliya nagu dhaaftay ee maanta aynu godka madow ku dhacnay waxaa u hoggaana xukuumadda maanta aad hogaamiso iyo wasiirada aad soo dooratay ayaa ka shaqaynaya inaanay dalkan doorasho ka dhicin. Cabdiraxmaan Abdillaahi, Fantastic, Sab TV, Hargeysa.